waxaan raba marka horena iska kiin baro magacaygu waa xuseen nuuno cabdi waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay culumta caafimaadka gaar ahaan cudurrada caruurta ku dhaca anigoo wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba sidoo kalena sameeyey siyaasadda cilmigeeda ee leadershipka ah kuna sameeyey darajada PhD-ga ee dalka Mareykanka Minneapolis waxaan rabaa inaan idin sheego marka ugu horeysa aniga inaan ku dhashay gobolka degmada Jomaame laakiin aan wax ku soo bartay dugsiga hoose dhexe ee Buray Jowhar bilowgii waxbarashada waxbarashada dugsigii dhexe waxaan ku dhameeyey dhambiyaasina cartan ee magaalada Muqdisho degmada Dharkeynley sidoo kale dugsigeygii sare waxaan ku qaatay isla magaalada Muqdisho gaar ahaan iskuulka Barber Secondary School waxbarashadii kadib waxaan soo maray gurmadka qaranka oo 2 sano ahayd waxaan soo ahaa booliis ka soo shaqeeyey gobolada dalka gaar ahaan Baydhabo iyo agagaarkeeda Koonfur Galbeed intaa kadib waxaan rabaa inaan soo jeediyo inaan ahay qof siyaasi ah oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray waxaan ka soo mid ahaa xildhibaan baarlamaankii 9aad ee uu gudoomiyaheenna kii 9aad iyo kii 10aad buu uu yahay mudanaheenna hadda jooga ma jirto in qofku iska soo istaago halkan isagoo aan sabab u lahayn inuu soo sharaxo xilka ugu sarreeya ee dalka aqoon ka sakow waxaan ognahay dalkeena Soomaaliya waxaa ku dhacay cudurkaas oo soo jiitamayay muddo aad u fog laga soo bilaabo 1991 ilaa hadda oo loo yaqaan nooca kroonikada ah maadaama aan ahay dhakhtar takhasuskiisu yahay inuu daweeyo waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu saxsan ugu munaasabsan ugu xaqiiqsan ee xanuunka kan u heli kara cudur anoo kaashanaya dhammaan siyaasiyiinta iyo bahda caafimaadka ee meel kasta iga fiirsanaysa oo maanta magacooda ku hadlaya insha Allah waxay ogtihiin dalkan waxaan wax ku soo baranay canshuurtiisa dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga dhexe kii sare iyo jaamacadda bilowgeedii oo aan ka soo bilaabay jaamacadda Soomaaliya Faculty of Medicine waxay ahayd waxbarasho oo dhammaan lacag la'aan ah dalku markuu waxa aan aaminsanahay inuu nagu leeyahay xuquuq gaar ah oo dastuuri ah oo ah inaan qarashkiisa dib u soo celinno insha Allah mudanyaal imar wooyin fakarada oo kala duwanaan karaan qof walba wuxuu leeyahay murashaxa higsi gaar ah uu higsanayo oo uu rabo inuu ku gaaro waxna ugu qabto dalkeenan runtii burbursan oo hadda soo kabanaya insha Allahu tacaala waxyaabaha xoogga ugu horreeya aan saari doono waxay ka mid yihiin xoojinta doorka ay ku leeyihiin xildhibaanada laba aqal ee dalkeena Soomaaliya siyaasadda kale ee ugu xigta waxa ay tahay inaan ku xijiyo sugidda amniga si loo gaaro nabadgelyo waarta insha Allah waxaa ii saddexeeya inaan diyaar inaan aan ku dadaali doono inaanu dhammaystirno dastuurkeena qabyada ah in ka yar insha Allah 2 sano waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada sidoo kale garsoorka iyo cadaaladda kobcinta dhaqaalaha dalka ee Soomaaliya iyo horumarintiisa iyo siyaasadeena kale ee ku aadan arrimaha dibadda mudan al-imr wuu su'aasha muhiimka aan isweydiinaa waxa ay tahay yaa saldhig ku ah dowladnimada Soomaaliya waxaan aaminsanahay xildhibaanada labada aqal inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee uu ay ku taagan tahay dowladdeena Soomaaliya
hadaba si loo adkeeyo tiirarkaasi waa in la xoojiyo doorka xildhibaanada labada aqal ay ku leeyihiin dalkeena Soomaaliya. Saasna waxa ay muhiim u noqonaysaa inaanu adkeynta dowladdeena. Hadaba si loo adkeeyo xubnaha labada aqal waxaa waajib nagu ah marka ugu horeysa mudanaal imar weyn inaanu kordhino gunnada xildhibaanadu hadda ay u qaataan mushaar ahaan, in xildhibaanadu ay helaan gunno deegaan ah oo guri ah ay lacag ay ku degaan, inay helaan gunno oo uu xildhibaanka labada aqal ee uu dib ugu noqon doono shacabkiisa ee isaga soo doortay sanadkiiba laba mar oo aan u diyaarino, inaanu sameyno daryeel caafimaad oo maadaama aan ahay dhakhtar aan si gaar ah isaga xilqaamo. Taasoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan, maxaa yeelay xildhibaan sidiisaba ka walwalsan noloshiisa, amnigiisa iyo tan qoyskiisa laguma eedayn karo inuu gudan waayo waajibkiisa dastuuriga ah. Daryeelka xildhibaanka oo ah xuquuq buuxda oo la siiyo waxay adkeyn doontaa midnimada iyo ku tiirsanaanta dalkeena tiirarkiisa oo ku adkaada. Siyaasadda kale ee aan wajahayo oo qodobkayga labaad ah ayaa waxay tahay arrimaha ku saabsan xagga amniga. Sugidda amniga iyadoo aan u ka bilaabayno inaanu tayeyno ciidamadana qalabka sida noocyadiisa kala duwan ha ahaadeen kuwa qarsan iyo kuwa muuqda, saraakiilaha iyo meel kastoo ay kala duwan yihiin, waxaanu abuuri doonaa tayo aad u sarreysa oo aad u xoog badan oo la mid ah mid ka horumarsan dalal kale ee annaga dariskana lahaa iyo kuwa kale caalamka ah intii aan awoodi karno insha Allah. Waxaanu abuuri doonaa kalsooni ka dhex dhacda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waan ognahay in xiriir badan uu ka jiray waayadahan dambe. Waxaanu samayn doonaa insha Allah dib u heshiisiin buuxda, ha noqoto oo ka dhex dhexda dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waaxyada kala duwan oo aan ognahay inay ku kala duwan yihiin xagga fikirka. Ma noqon doono kuwa ku caburiya ama ku shaqeeya ama ay noqoto inaan ku xadgudubno. Wax kasta waxaan ku dhameynaynaa insha Allah dib u heshiisiin. Sidoo kale walaalaheen reer Somaliland iyaga laftigooda waxaanu la furaynaa wadaxaajood xaqiiqi ah oo si shaqsi ah aanu isugu xil saaro, iyadoo la sii wadi doono ilaa insha Allah miraheeda la gurto. Waxaa xiga doona oo ii saddexaad arrimaha ku saabsan xagga dastuurka. Waxaan ognaa dastuurkeena ilaa hadda wuxuu ku taagan yahay qabyo. Waxaan u xilsaari doonaa khubaro caalami ah oo Soomaaliyeed ee ka tirsan labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Haddii loo baahdana waxaanu ku soo kordhin doonaa khubaro kale oo Soomaaliyeed ee iyagu bannaanka ka jooga si dastuurka loo soo dhameystiro insha Allah in ka yar ugu badnaan laba sano. Dhankeena arrimaha bulshada, sidaa ogtihiin nidaamka waxbarasho ee bulshadeena ee aanu maanta dhex joognay Soomaaliya waa inaan ay noqotaa nidaam tayaysan oo aan xoojinno guud ahaanba dalka. Markaas kadib ayaa waxaa dhici doonta inoo noqoto fure iyo maalgelin ku saabsan jiilka soo socda ee dambe ee nagu soo food saarin insha Allahu tacaala ee dalka naga bedeli doona. Waxaan dhisi doonaa bulsho aqoon leh oo aqoontoodu gaari karto horumar iyo meel kasto ay joogaan oo loogu geeyo. Sida caafimaadka oo kale, maadaama aan ahay dhakhtar si khaas ah isaga xilqaami doono, waa ogtihiin dalkeenna waxa ka dhex jira maanta duruufaha aan shacabku uu ku nool yahay. Caafimaadku waa aasaasiga ugu badan ee shacabkeena Soomaaliya intooda badan ee kuwooda aan saboolka ahayn oo xoogaa Ilaahay wax siiyay ay u aadaan dalka, ay uga baxaan dibad u aadaan waddamo qaarkood ay aadaan ayagoo ka raadinaya caafimaad. Laakiin anigu waxaan focus saari doonaa
kuweena saboolka ah inaanay mar dambe mutaysanin, iyo sidoo kale kuweena iyaga dibadda aadana inaanay mar kale mutaysanin, lanna waxaanu haysanaa dhaqaatiir heer caalami ah oo istaandarda adduunka ugu sarreysa ka shaqaysa, oo abuuri kara ama dhammaystiri kara baahida loo qabo in qof Soomaaliyeed oo uu aado caafimaad ahaan dalka dibaddiisa. halkaas oo waxaan baajin doonaa kharashka ugu badan ee halkaa ku baxo, waxaanu abuuri doonaa sidoo kale dhaqaalaha kubcinteeda ayaan ka qaadan doonaa. waxaan abuuri doonaa shilinka Soomaaliga ah, waa very importancy. gobollada iyo dhan waxaa laga isticmaalaa lacag aan dollarka keliya ah, waa inaanu yeelno lacag annagu aan leenahay oo shilinka Soomaaliga ah. mudane arrimaha ku saabsan xagga siyaasadeeda dibadda waxaan ugu talagalay, waxaan aad u samayn doonaa inaynan abuuranin cadow dibadda ka imaada, inaynu abuurano daris wanaag iyo wada shaqayn buuxda insha allahu tacaala. waxaan marka idinka rajaynayaa waxaatiin xildhibaanadii ku dhaartay ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, xusuusinteedu waxa ay tahay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum ila aakhir aaya. waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa codsigeyga ah mudanayaal, waxaan ahay dhakhtarkii samata bixin lahaa dalkeena Soomaaliya, waxaana rajaynayaa in kalsoonidiina khaaska ah iyo middeena guudka ah ay ugu aamintaan dalka insha allah. intaasaan kusoo gabagabayn, waana maasantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. soomaaliya waxaan rajaynayaa guul.